aro nimo wanaagsan meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub oo aadan oo kale aad uga barateen barteena qodobo ciise badan ayaa laba idin kugu soo gudbinaa aroortana qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa kamid ah ninkii Henderson ahaa oo ka sheekeynaya naadiga kubadda cagta Liverpool in heerkan ay gaarto sababtii ka dambeysay casharada ee ka baratay dhibaatooyinkii ay soo martay sidoo kale bayaan rasmi oo laga soo saaray championshipka iyo waliba baaristii la sameeyay natiijadoodu sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidigo ka mid ah heerka kuwa ka ciyaara in laga helay caabuqa Ajax oo sheegtay in naadiga kubadda cagta Manchester United ka mid tahay kooxaha u tartamaya Van de Beek sidoo kale warar kale ayaan kaga hayaa Man City oo Ben Chilwell iyaduna ku biirtay oo Chelsea kula dagaalamaysa Champions League halkee baa lagu soo gabagabeynayaa wax badan baan kaga hayaa sidoo kale wararkeeni suuqa ayaan ka marnayn oo aan idin kugu soo gudbin doonaa inta ay ka badan ku daawo barnaamijka maxaa cusub kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub championshipka waxaa la sameeyay baaris caabuqa corona isla markaana premier league wad ogeydeenba waxay ahayd markaasi talaabo talaabo in loo sameeyo marba toddobaad kastaba baaris la eegay isla markaana xidigaha hadii waxay ku soo kordheen inay qabaan caabuqa corona oo ku dhacay ayaa la kala ogaanayay hadda laba xaaladood ayaa la timaamaya in lagu ogaaday caabuqa corona laga helay championshipka xidigaha ka ciyaara heerka labaad ha championshipka waxaa laga hadlayaa marka jadwalka hoose kooxaha ka ciyaaray championshipka leeds ayaa doogaanka haysan filayaa hadaba 1179 laacib iyo waliba isugu jira shaqaale kale oo marka naadiyada iyagu loogu talagalay ayaa qayb ka ah baaristaas isla markaana waxa la timaamayaa arbacadii iyo waliba sabtidii in la sameeyay baaristaas ugu dambeyna la ogaaday laba xaaladood waliba naadiga Barnsley waxa iyadu sheegtay baa la yiri in laba xaaladood safkeeda laga helayo hadaba waxa la timaamayaa 20ka bisha June si rasmi ayaa loo soo celinayaa kubadda championshipka marka heerka labaad ee horyaalka waddankaas England waa ka oo labada xaaladood laga helay laakiin looma joojin doono iyaga un baa la karantiili doonaa oo kubadii idilba uma istaagi doonto baa leeyahay Raheem Sterling afka buu furtay wuxuu leeyahay maaha madawga sidan in loogu xadgudbo dhibaatada jirta buu yiri cudurka dunida kaliya coronavirus ka sheekeynaysan waxa ka dhibaato badan buu yiri cudurka cunsuriyadda ee madawga markaasi lagu takooraya dadka cadaanka iyagoo isku malayaan in kaliya ifkan baa iyaga loo uumay hadaba Raheem ayaa si adag u weeraray dadka cunsuriyiinta iyo waliba waxa uu sidoo kale garab istaag weyn u sameeyay marka dadka u doodaya xuquuqda George Floyd wiilkii Mareykanka ee madawga ahaa halkaas isagoo lagu dilay isla markaana wuxuu qayb ka ahaa ninkan dadkii taageeray xidigihii caanka ahaa ee markaas si weyn u garab istaagay ololaha Black Lives Matter kaas oo ka soconaya meelo badan oo caalamka gaar ahaan Mareykanka magaalooyinkiisa kuwaas oo dad fara badan ay ku dibad baxayaan xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxa uu isagu qabaa in xal loo helo markaas nafaqaasi mugdiga ah waxaana uu isagu leeyahay warwadadaasi mugdiga waa in xal loo helaa wuxuuna tilmaamayaa laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City wuxuu yiri waxaan ogahay buu yiri marka laga hadlayo cudurka kaliya ee dunida ka jira hadda waa markaasi cunsuriyadda waana waajib buu yiri inaan la dagaalano isla markaana muhiim cid kasta meel inaygu soo wada jeesto wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xadgudubyada markaasi loo geysanayo dadka madow iyo waliba dhibaatooyinka kale ee la kulmaan wuxuu sidoo kale taageeray dadka dibadbaxaya isagoona sheegay in markaasi cid kasta oo si nabada u dibadbaxaysa isla markaana waxaan qaribaynin waxa uu yiri waa waxa aad u wanaagsan marka waxa uu isagu taageeray dibadbaxayaasha laakiin wuxuu yiri waa in iyadu aan waxna la qaribino kaliya la dibadbaxo qof kastaba baahida iyo dhibaatada ay qabto waa inay soo bandhigtaa laakiin si nabadgelyo ay ku soo bandhigtaa marka caabuqa corona xitaa waa la iska ilmaamay Mareykanka Mareykanka corona xitaa waa la iska ilmaamay meelihii ugu badnaa iyagoo dadkii ku dhiman jiray waa dadkii banaanka yimaadeenba waaba dhinteen isbitaal iyo ayaaba ka warqabo kaamirooyinka idilba isbitaalada marka hore lagu hayaa hadda waxa weeye waa banaanka iyo wadooyinka iyo markaasi kaamirooyinka suran yihiin marka waa kaayo laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool hoggaamiyahooda Jordan Henderson wiilka wuxuu ka hadlayaa sida markaasi iyadu naadiga kubadda cagta ee Liverpool uga faa'iideystay dhiirigelin u noqotay koobkii UEFA Champions League ee 2018-kii City horyaalkii ay ka qaaday iyo wax badan oo ku saabsan xitaa Sevilla saameyn bay ku leedahay oo Liverpool waa walaatay maxaa yeelay dhagaha baa lagu dhuftay warfiiri Sevilla markay koob ka qaado markay City horyaalka dhibco kaga qaado Champions League markay Real ka soo qaado laakiin haddana meeshii ku sareysa ay istaagtid macnaheedu waxa uu gudsanaysa macallinkan inuu yahay macallin shaqeysa dadku waxay dhahayeen ninka nasiibka daran haddii Real Madrid Barcelona iyo Nokeen ay ku jiraan haddii markii hore waxay lahaayeen
كان معني كان نصيب قدر ما معلم أنت معلم فاينل ما هي الأولى لكن وحوم وشي معلم وحك استعينوا يايو هذا اللي قدرنا يو مركي هور عد كل رنا يسي كوحدي سنة جيس مشر مركي فاينل كستوا لقد دوبناي هذا بمر ودن كاسينجل وحكو رميسا إن هندرسون ويسو يري وحكو ميم سنة وحي عيان بويري قول ده هذا نمر كان نجس وقارت سنة كلا بكو جديد يو تبانكي جميل سيب كبا رامز بعد نيكي صلاح عند الصباح دي أيام الله صار مركا واحد وجدين بس سفيلة بويري مركز إنن كقول ده سنة يورو بليج حتى والله قرعيو سفيلة يا قرعدي هذا نادي كوبدا عكتا زفيلا ايا غراعدي هبا غراعدي نادي كوبدا عكتا مان سيتينا وحي ايادو كا غراعدي او قاداي كوبكي هوريالكا حل دبيع با لوو قاداي وخا سو ايدل وحي اهايان ديباتوين اي سو مارتي كوخدا كوبدا عكتا ليفبول لكن دي رجلو نوقتي سيده ماركاسو اسغو قبو جوردن هندرسون لاعب كوخدا كوبدا عكتا ليفبول وحو لايهاي انغو وحي نو نوقتي دي رجلين اسا ماركانا ميشو اوغو سريسين ان كي استاغنايا حدا اي كينتا وحي ابا سو ايدل با حدا هوريالكو وكو فاشل مين با ليري نادي كوبدا عكتا ليفبول ليرهد كوري لكن فرق يعني الحسابين كرين أي هذا كوسعدا محويري درينك كل ماذا وقدم بيا وحين كواد وادك بويري سمر كنا وحرجينا إن المركز نقول سن حتى وحوش شقي حلاليت كوره سكاشي تضرب بعدين على التي ماذا وادو في عم بويري لكن ريال كان عاد لقاقة ووحد اللي تهدنا مركا كل ماذا يقدم بيا سامين هذاك أي نقول يلا تبويري نيكا هندرسونا نيكاس سكاير تبري أو ركضها كبدة عقدها كاديف سيتي حتى نما مركضها كبدة عقدة مانشستر يونايتد سكاير وحوك هلا يلا باللاعب ويسو كبر برعياره وصاحب ولا ليري قاركود نحوك صدر يا شهدي سا حدق مركز سياد وقفي عنا وقت يسوق عياري بالهاتنا ولي بدوني ذا كسي شدنا نكنا يروح لجوي دي اللاعبين هرة أول طرف دوقة صبر برعياره وحيري مركز الله هلا يو عد عدالة ما هم بويري وح عد اللي معها إن هلا لاعبانك صاحب ولا يدهدان هلا لاعبانك سيف صاحب لنا يبولي هل لاعب سينكو سوحولان ايا وحيري رايكين وعد اوكتين بويرين مركا كوبكي وفاكا منسيقا ها بايرمين اخيسو كوح ديه كورتي وكامي دها بوليس كوليسو كالواد اوكتين بويري ساقونا واللاعب كلو عجيب واللاعبين تلا دوران ايا عدالات ماهم بويري مركا نيقو واح سوحولان ايا او كريستيان رونالدو ان سوحولان ايسا مركا كريستيان ويسك صبر عيارينو نيقام او حتى او عيار مربو منجستونات او عياريو لكن داو عباها لكيو داو عبو يساق مغلا منجستونات مددير دور سانو سادح سانو مالاها داو عبو يساق جريبو نديكو بدي عكتا منجستونات United marka ninkan isagu waxa la tilmaamaya in uu soo xulanayo ninka Juventus sayidatul ajuz ninka safka ka tirsan Cristiano wuxuu leeyahay laacibka ugu fiican dunida ee sidoo kale aan ka barbar ciyaaray waa muhiim buu leeyahay Scholes oo kale Keane oo kale iyo waliba xidigan kale waxay ahaayeen laacibin cajiib weyn marka wuxuu u diray garoobaya kulanka kubadda cagta Spurs ninka United Spurs yes marka Ford is dari doono waa ka hadaba nadiga kubada cagta ee Man City sheekadeedii warbaan idin kaga haya City waxay u diyaar garoobaysaa maxkamada ciyaaraha kaas ay hortigi doontaayo laba sano ayaa markaas iyadu ay ka baqaysay marka qalinka lagu dugo sababtoo ah lacag bay markaas iyadu aan soo galin bay tiri waa isoo gashay waxbay bonbonisa baa leedahay waraaqabay markaas daba maraysay waxa la yiri marka koobkii waa fajmanisiga laba xil ciyaareed waa laga cancelaya samarkana kama soo qayb galeyso hadda City waxay balaayeen taageer xidigahooduba hadii aan xilareed ay tahay De Bruyne iyo Liba waa iska joogi karnaa bay dhayn laakiin laba xil ciyaareed jimnis lagaan ma joogi karnaa bay leeyin nadii kubada cagta Man City wararka laga qoray marka waxa leeyahay toddobaadka soo aadan waxa suuragal ah in maxkamada ciyaaraha hor tagto nadii kubada cagta Man City ayaa u diyaar garoobaysa baa leeyay sidii markaa Rafaana uga qaadan lahayd oo iyadu markaa ay u hirgelin lahayd qorshaheeda iyadu ay doonayso waxana hadda laba xiliyareed laga mamnuucay koobka UEFA Champions League UEFA waa ku dugtayba sababtoo ah waxay ku gudubtay qaanuunka la yiraahdo FFP oo markaas financial fair play ah hadaba UEFA waxay iyadu doonaysa baa leeyay in markaas ay ku sii adkayso kooxdano laakiin iyaduna isma dhiibi doonto baa leeyay kooxda kubada cagta City Rafaankeedu hadii siday doonaan iyadu markaas ay u noqoto waa laga qaadi doonaa ama laga qafiifiyo ugu yaraan iyagu waxa la yiraahdo waa tagi doonaan waliba ila wareediyo shabakada Daily Mail ay xigtay waxay tilmaamayaan in City ay sheegtay in si weyn isugu kalsoonayna samarkana ay u dagaali doonaan kaas waxa la tilmaamaya in iyagu ay ku dadaali doonaan sidii markaasi page-kan ay u soo xiri lahaayeen muddo ay soo jiitamay caboo karoona ayaa markaasi hadda dib u dhac u keenay nadi kubada cagta Man City waa ka hadaba Edson Cavani laacibka kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain wararka laga qoray waxa leeyahay waxa la ogaaday halka uu isagu qabanayo ninka heshiiskiisa waa dhacaya kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain waana isaga dhamaanaya xilareedkan ku xadhowr ayaa doonaya nadi kubada cagta Inter Milan nadiga markaasi Atletico Madrid iyo koox kale doonaya nadiga Faransiiska Amaariqadaas inay iyagu ka soo wataan hadaba shabakada football Italia waxay ku horumaysaa ninka Atletico Madrid suurtagal inay tahay safkeed isagu noo aado markale ayaa la xiriirinaya
Chelsea uliba kooxa kale laakiin Chelsea marba hadii ay go'aaminayso heshiiska Timo Werner uma badna baa leeyahay in Edson Cavani inay soo qaataan hadaba Cavani waxa la leeyahay heshiiska shakhsiga ee Rocky Palancos horaba uu la gaaray laakiin warar kale baa soo baxay oo toddobaadyo ka hor tilmaamay heshiiska inuu ka baxay hadaba waxa lagu leeyahay Dries Martinez Inter ayuu aadi doonaa amaba Napoli uu sii joogi doonaa baa la leeyahay labadaas midkood ay noqon doontaa sidoo kale ninka andarhare laacib kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain wuxuu isagu qabaa in marka Cavani in isagu Spain inuu aadayo ninka hareeraha isagu sheegayo xitaa hareeraha wuxuu ka hadlay ninka markaasii Paul Pogba Madrid inuu u ciyaaro waa iska suuragal buu yiri sababtoo ah tayadiisa cajiibka xirfadiisu waa wax keenaya markaasii Madrid inuu ku matalo sidaas buu ka hadlay ninka andar hareeraha la yiraahdo marka waa ka sheekadoodu ninka nadiga kubadda cagta markaasii Rocky Palancos inuu u dhamaado safkeeda ayaa suuragal wararkaas baa la qoraya hadaba ninka agaasimay ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Amsterdam ninka la yiraahdo Edwin van der Sar kooxda kubadda cagta Manchester United buu safkeeda ka tirsanaa haa laacib hore Manchester United isagu waa haa wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada Manchester United inay heshiiskan iyo waliba kooxaha u tartamaya ninka la yiraahdo Van de Beek ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo doonayay nadii kubadda cagta Madrid oo muddo dheer raadinaysay lagu daray nadiga Manchester United ayaa dhowr jeer lagu sheegayba hadaba nadii kubadda cagta Manchester United ayuu ciyaari jiray Edwin van der Sar sanado dhowr ayuu ku matalayo hadaba van der Sar ayaa isagu wuxuu yiri nadii dhowr ayaa doonaya xidiga Van de Beek isla markaana Real Madrid Manchester United iyo kuwa kale ayaa aragnay buu yiri in markaas Van de Beek ay doonayaan hadaba nadii kubadda cagta marka Manchester United iyo Shakhtar waxa soo baxay warar ku saabsan 49 milyan in xidigan ay ku soo qaadan doonaan 23 jirkan ayaa baniga cajiib la sameeyay kooxda kubadda cagta ee Amsterdam kooxa dhowrayaana doonayo haddii heshiis buu la gaaray xilareedkan in Gwan buu isaga dhamaado marka waan arki doonaa haddii kooxda uu qaban doonaa miyuu ka tagi doonaa kooxdaas Ajax mise marka la sii joogi doonaa haddii dalab fiican isagu la helin waxaan noqon doonaa mid ay sii haysan doonaan Ajax soo waan arki doonaa marka shabakada sport ee Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa iyadoo xiganeysa Express ee waddankaas England nadii kubadda cagta Liverpool hadda inay ku fakarayso sidii u heleed Uthman Dembele laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay isagu Uthman isagu nin dhaawac badan mar walba iska dhibaatooda kooxda kubadda cagta Blaugrana waa isagu hadaba nadii kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay Timo Werner kadib markii iyadoo ay doonaysay inay soo qaadato xidigan laakiin nadii kubadda cagta Blues ayuu u dhamaanaya baa leeyahay sidaas daraadeed shabakada sport ee waddankaas Spain waxay tilmaamaysaa Express iyadoo xiganeysa Liverpool inay ku fakarayso Dembele isla markaana go'aanka ugu dambeeya wali maysan qaadan baa la yiri Liverpool waxay ka baqaysaa wiilkan taariikhda ay wali ba dhaawacyada cushqiga ay soo hayaan ninkan isagu wuxuu yahay mid markaasi dhaawacyo aad iyo aad u halis ah la kulmay tan iyo intii 2017kii markii uu dhashay kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku biiray hadaba ninkan nadii kubadda cagta Barcelona ma doonayo isagu inuu isaga tago dhawaan buu u sheegay isagu inuu san doonayn Jurgen Klopp wuxuu u arkaa baa la yiri xidig mustaqbalka wax badan sameyn karaya saas daradeed Liverpool waxa ka go'an lacag waa leeyahay ku bixin digan laakiin haddana waxa dhici karaysa inay u tartamaan baa leeyahay sidaas bay sport ku warameysa waa kaayo nadii kubadda cagta Man City waxay ka caraysiinaysaa Chelsea Man City Chelsea bay ka caraysiinaysaa baa leeyahay tobraha kooxda kubadda cagta ee Man City Pep Guardiola ayaa go'aaminay baa leeyahay inuu kula tartamo ninka lambad la yiraahdo xidig si weyn ay u doonayso kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Man City ayaa ku biirtay baleeri dadaalka lagu jiro iyo kooxaha u tartamaya ninka markaas uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Leicester City Ben Chilwell saasna waxa ku warramaysa Telegraph oo waddankaasi England laga leeyahay tobraha kooxda kubadda cagta ee Blues waxa la tilmaamay isagu inuu doonayo 23 jirka kooxda kubadda cagta Leicester City isla markaana uu ka dulqaado koox kasta oo la tartamaysa laakiin Beb ayaa la yiri ninkan wuxuu doonayaa inuu ka soo luxiyo magaalada Manchester uu keeno hadaba Imaraatiinta ayaa doonaya baa leeyahay ninkan inay keenaan safkooda isla markaana Benjamin Mandi wax badan baa laga filayay waxii laga filayay muusan keenin sidoo kale ninka la yiraahdo Alexander Zinchenko wiilka shahaariga isagu haa wiilka gabadha iska shuminayso ma ruul waa balaayo kale ninkaas oo ninka nin dhibaato badan buu ahaa hadaba marka wiilka Zinchenko isaguna waa laacib kale kooxda kubadda cagta markaas iyadu Pep Guardiola safkiisa ka tirsano laakiin haddana wixii laga filayay lagama helin baa leeyahay ninka Benjamin la yiraahdo waa la keeni doonaa laakiin Leicester waa reer dhibaato 80 milyan ilaa iyo 65 milyan bay ku doonaysaa hadaba nadiga kubadda cagta Man City iyo waliba nadiga kale Blues lacagahaas miyey golan doonaa baa leeyahay inay bixiyaan isla markaana kooxa dhowr ayaa u tartamaya United baa horay u doonaysa laakiin haddana lacagahaas markay maqleen iyagu waa ka dib u deegan ba nadiga kubadda cagta Manchester United marka laga tago City ayaa hadda la leeyahay waxay tahay mid ku tartamaysa oo Chelsea ida loo fahistayn doonaa baa leeyahay wanaarki doonaa marka Aubameyang laabka
garaacda kubada cagta Gunnar Arsenal ninka wuxuu soo bandhigay caalamkana tusaya gurigiisa quruxda badan dirjiinooyinka iyo waliba waxyaabo badan oo gurigiisa u leeyahay isla markaana meel kale oo caalamka iyo goysan lahayn hadaba xidiga kooxda kubada cagta Gunnar Arsenal wuxuu jamaahiirta ku tusiyay muqaal sidoo kale markaas MTV ga markaas isagu ku ciyaaray muqaalada ayaa markaas la arkay waliba saaladiisa waliba meel kale oo gurigiisa gaar ahaan caruurtiisa meelaha iyagu ay ku ciyaaraan ayuu markaas soo bandhigay waliba waxa la tilmaamayaa isagu inuu yiri waxaan xasuustaa markii aan yaraa inaan haysan meelo badan oo aan kala dooranayo waxaan doonayaa buu yiri waxa ugu wanaagsan hadaan rabin aniga si caruurtayda buu isku day doonaa in markaas iyagu ay mar waliba maqsuudaan marka wuxuu sheegay caruurtiisu in markaas uu garab istaagay waliba nadee kubada cagta ay Arsenal xidigaha markaas la tilmaamayo suurtagal gaxleereedkan uu isaga dhamaado ayaa la sheegayaa marka wiilkan baniga cajiib ah ayaa marka ninkan gurigiisa ayaa leeyahay muqaalka ayaa laga qabtay oo daawanaysa waliba isagoo xiran dharkiidii dhaqankiisa jiminisiga halkee lagu soo afmeeraya dad badan baa ka taagan magaalada lagu soo gabagabeenaya jiminisiga ayaa leeyahay dhammaan kulamada haare wuxuu noqon doonaa baa la yiri mid lagu ciyaarayo hal magaalo warar badan baa maalmihii ugu dambeeyay laga qoray Turkiga waa laga wareejinayaa sidaa baa la qabanayaa hadaba wargeys beele wadanka Jarmalka laga leeyahay saaka wuxuu qorayaa in ruux dhamaadkii waliba tartamada kalaba ee koobka UEFA jiminisiga macnaha kulamadoodu kale in lagu soo afmeerayo magaalada Lisbon ee wadankaasi Portugal magaalada Portugiiska waxay ahayd tii martii gelisay 2014kii markaas oo Real Madrid iyo Liverpool Atletico ay ku ciyaareen hadaba waxaa la tilmaamayaa in caabuqa korona daraadeed saameyn adag ugu yeeshay meelo kala duwan oo Yurub sidaas daraadeed Portugiisku wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dhibaatada yar marka la eego Lisbon ayaa leeyahay nasiib bay u yeelanaysa garoomadeedu iyagu waxay waliba garoomo aad u fiican oo markaana caalami ah tani waxay keentay baa la yiri in gibi ahaanba la xaliyo arrinta ku saabsan jiminisiga halka lagu soo gabagabeynayo Turkigiina laga qaado oo masaafada dheer lama tagi karo leeyahay sidaas daraadeed Portugiiska baa la aadi doonayo inkastoo Turkiga Yurub uu ka tirsan yahay haddana garoomada Leipzig iyo waliba markaas Bayern Munich ayaa la tilmaamay musharixiin iyagu nin yihiin laakiin haddana koobka UEFA jiminisiga sheekadoodu waa la soo afmeeri doonayo sidaas bay ahaan doonta baa leeyahay Dion wuxuu isagu qabaa Messi tala hadii uu ku siiyo wiiri waa inaad maqashaa Messi marka aad tala ka heshid waa inaad maqashaa buu yiri Benzema isagu wuxuu doonayaa Benzema wuxuu doonayaa horyaalka Benzema horyaalkaan doonayaa buu leeyahay garoonka Santiago Bernabeu oo shaqo adag ba ka socota markaan wala sii shaqeynaya marka waa kaayo shaqadu ma sahlanaan doonto sidoo kale nadii kubada cagta Barcelona wuxuu doonaysaa mushaarad kale inay ka jarto xidigahoodu laakiin wali waa la ismari la ayaa baa leeyahay hadaba nadii kubada cagta Manchester United ayaa waxay doonaysaa in Koulibaly heesho laakiin nadii kubada cagta ay markaas iyadu Napoli waxay sheegaysaa iyadu inaysan diyaar u ahayn wax ka yar 100 milyan inay ku yibiyaan xidiga Khalid Koulibaly oo ku adkeysanaya wari xitaa warar baa soo baxay la timaamaya in xidigan isagu uusan iibahayn samarkana ay doonayaan in sii haystaan Dybala wuxuu rajaynayaa Balerie Paul Pogba isagu inuu la midoobo samarkana laacibka kooxda kubada cagta ee Manchester United ayaa leeyahay uu doonayaa inuu la midoobo waliba Turin inuu ku soo noqdo ayuu rajaynayaa dabadeedsan waxay ku warramaysaa nadii kubada cagta Blues jelsi xidiga isagu ciyaaray Willian ma doonayo baa leeyahay inuu saxiixo beterana ma doonayo kaliya inuu saxiixo markaas Willian la'aan inuu saxiixo siyaas daraadeed labada laacib banaanka ay u baxayaano nadiga Valencia ayaa la sheegay markaas Willian beter isagu inuu aadayo xitaa waxa la timaamayaa Roma oo doonaysa marka waan arki doonaa wararka waxay yihiin kuugu dambeeyay laga qoray Inter iyo Barcelona wali waxay isku khilaafsiin qiimaha lagu qiimeyn karo heshiiska Junior Verbo hadaba nadii kubada cagta ee Barcelona ayaa doonaysa xidiga Lautaro Martinez laakiin Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa laacibka dambeedka kooxda kubada cagta ee markaas Barcelona inay ogolaatay qayb inay ka dhigto heshiiska hadaba Barcelona waxay doonaysa xidiga Lautaro Martinez laakiin sheekadiisu wali ma isa dhamaanin Paris Saint-Germain xidiga Zavich ayaa leeyahay ogolaadeen qiimaha xidiga madaxiisa dul saaran sidaas waxa ku warramaysa Lautaro Sport ee laga leeyahay wadanka Spain gudaha barnaamijka maxaa cusub anaga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid da kulama ayaa la ciyaaray oo aad u xiiso badnaa isla markaana kulamadaas waxay ahaayeen kulama markaas iyo horyaalka wadankaasi Jarmalka Bundesliga wada Bremen waa la garaacay wabis ayaa garaacday kooxda kubada cagta Union Berlin Schalke ba barreysa dhaafweyn Osberg iyo Colina gool iyo gol ba isla dhaafweyn kulamadaas waxay ku xalay tolo dhacay gudaha barnaamijka maxaa cusub anaga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah salaam